taliyaasha ciidanka militariga dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo kulan ku yeeshay magaalada Ankara ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ciidan iyo sare u qaadida wada shaqaynta danaha laba geesoodka ah ee labada dal, sida lagu sheegay warka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, ayaa maanta magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay taliyaha guud ee ciidanka difaaca ee Jamhuuriyadda Turkiga, General Yasir Gula, waxayna ka wada hadleen kulanku inta uu socday sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada militari. Kulankan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay xarunta guud ee ciidanka difaaca ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara. Inta uu socdana, dhinacyadu waxay isweydaarsadeen hanaanka ay tahay in sare loogu qaado wada shaqaynta ka dhexaysa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo Turkiga oo saaxiib dhow ah, iyadoo si gaar ah kulanku inta uu socday loogu soo hadal qaaday qorshayaasha wadajirka ee dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Turkiga uu ka mid yahay wadamada ku hawlan sidii dib u dhis ballaaran loogu sameyn lahaa. General Wa Yusuf Raage ayaa waxa uu xaqiijiyay in magaalada Ankara loogu soo dhaweeyay hab maamuus ciidan oo sareeya, isla markaana ku aadan soo dhaweyn ay taliska ciidanka militariga ee dalka Turkiga ay ugu sameeyeen xarunta ciidanka difaaca ee magaalada Ankara, kaasoo muujinaya saaxiibtinimada ciidan ee ka dhaxaysa labada dowladood iyo sida Turkiga ay kaga go'an tahay xoojinta iyo laba jibaaridda wada shaqaynta kala dhaxaysa ciidanka militariga Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay iska kaashanayaan sidii sare loogu qaadi lahaa islamarkaana loo sii dardargelin lahaa qorshaha dib u dhiska ciidanka militariga Soomaaliya, maadaama dowladda Turkigu ay Soomaaliya ku leedahay saldhig lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska iyo kuwa booliiska gaarka, kuwaasoo kaalin muuqata kaga jira sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Culin cadde CBA.